waxaan leeyahay xisbiyada qaranku waa inay galaan doorashada urada madaxweynaha waxa lagaaga fadhiya inaad cadeyso warkaaga cid kasto oo wanaag rabtay heshiis rabtay dhaxdhaxaadin gashay in xukuumadu markaa ugu dambeysay fiishta kala baxdo shantuba waa shan aan xaaraana oo sharciga waafaqsanay maalintii kartoonka sharciga la geliyay ugu dambeysay run ahaantii markaynu ka sheekeynayno guusha iyo guuldarrada wax la yiraahdaa waa saddex xaaladood baa la maraa mar labadan qof ee ishaya khilaafku kala dhex taagan yahay mar labadoodu wada guuleysanayaan marna labaduba way wada fashilmayaan oo ay guuldareysanayaan marna mid baa guuleysanaya midna uu guuldareysanaya labadan xaaladooda qofku inuu mid ka mid guuleysto weliba markay arrintu tahay arrin siyaasadeed oo maslaxadda caamka ku qotanta inuu mid guuleysto iyo ayna labaduba wada guuleysan waayaan labadu midna sax maaha marka laga sheekeynayo dowladnimada waxaa sax ah waxay raadaan win-win situation labada qoliba wayna wada guuleystaan xaaladda maanta ku jirna ma oran karno xisbul xaakimka ama xukuumadda ama madaxweynaha ayaa guuleystay lama oran karo shan arrimood dartood looma oran karo shan istaraatiijiyadood oo ay xukuumaddu raacday ama uu madaxweynuhu raacay shantaa istaraatiijiyada uu raacay ee la oran karo uu kaga sarreeyey nimankan odayaasha mucaaradka shantuba waxay tilmaamayaan guuldarro ka koowaadan soo qabto xukuumaddu waxay isticmaashay siday uga guulaysato mucaaradka ama dadka kale ee isbeddelka rababa waxay isticmaashay in awoodihii xukuumadda ama awoodihii dowladda oo dhan hal meel ay isugu soo ururiso oo golaha fulinta ku soo ururo hadday noqoto garsoor hadday baarlamaan noqoto hadday booliis noqoto hadday audit noqoto qaybihii dowladda oo dhan taasi markaa xukuumadda waxay u sahashay inay ka gacan sareeyaan mucaaradka arrintaa markan sidaa leena macnaheedu waxa weeyaan arrintaa guul laguma tilmaami karo sababtoo waxaa loo yaqaanaa xagga sharciga marka laga hadlayo abuse of power baa loo yaqaanaa laakiinse arrintaasi xukuumadda waxay u keentay inay ka gacan sarreyso mucaaradka ama ay ka adkaato maadaama awoodihii gacanta ay ku wada hayso qoolo kastana farta ay ugu yeedhayso istaraatiijiyadda labaad ee xukuumaddu raacday si ay ugu adkaato mucaaradku waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda la yidhaahdo maslaxadda caamka ee ummaddu ay rabto yaan la eeginba maslaxadda caamku waxahayd ummaddu maanta waxay ku jirta xaalad adag dhaqaale darraa jirta sicir barar baa jira faqri baa jira xanuunaa jira abaaraa jira dadku way taahayaan dadku waxay taagan yihiin madaxweyne arrinta soo gebagabee madaxweyne nimankan heshiis iyo wax kalagalo hawshan dhammee dhaqaale dalku waa taagan yahay maslaxadda caamku halkaasay taagantay laakiinse xukuumaddu arrintaa mabay eeginba yacni way iska baalmartay way ignoor garaysay istaraatiijiyada ayna ignoor garayso maslaxadda caamka iyo ummaddu waxay rabto waxay u horseeday inay ka adkaadaan mucaaradka istaraatiijiya saddexaad ee xukuumaddu ay raacday si ay ugu adkaato xukuumaddu waxa weeyaan cid kasta oo wanaag rabtay heshiis rabtay dhexdhexaadin gashay inay xukuumaddu markaa ugu dambeysay fiishta kala baxdo oo inta marka hore lasoo dhaweeyo heshiiska marka la arko inaanu dhinacooda inta aanu u dhacayn ama ay ka shakiyaan inay fiishta kala baxaan taasina waxay keentay ixtiraamkii soomaaliland lagu yaqaana inays ixtiraamto oo dadkeeda waaweyn ixtiraamto oo dadka soo dhexgala salaadiinta iyo cuqaashiyo dadka haldoolka ixtiraamto inuu hoosoo dhaco istaraatiijiyada ay qaadatayna wuxuu keenay inay kaga sarreeyaan ay kaga adkaadaan mucaaradka khilaafkii ay isku hayeen istaraatiijiyada afaraad ee xukuumaddu ay raacday si ay uga adkaato mucaaradku waxa weeyaan waa istaraatiijiyada odhanaysaa divide and rule kala qaybi dadka bulshada kala qaybi oo wixii mucaaradka raacsana shaambad gaara hala saaro ama erhara la saaro ama wax kalema hala saare dadka hala kala qaybiyo kala qaybinta ay kala qaybiyeen dadku waxay keentay inay mucaaradka kaga adkaadaan oo mucaaradkii ay noqoto koox gaara istaraatiijiya shanaad ee xukuumaddu qaadatay ay kaga adkaatay mucaaradka waxa weeyaan waa istaraatiijiyada odhanaysaa sharcigiiyo cad oo qodobo cad ay jiraan iska baalmar sababto waxaa jira qodobo sharciyo cadcadaa kiisas badanoo sharciyona soo maray oo xukuumaddu toos u baalmarto waxaa ka mid ahaa shantii sane loo kordhiyay guurtida waxaa ka mid ahaa layaab lahaa markii ugu horreysay xirfoodhiin madaxweynaha loo soo gudbiyo madaxweynuhu xeerka u celiyey warqad buu qoray warqaddiisa waxaa ku qornayd madaxweynaha in doorasho toos a la galaa waa qari dastooriba haddana markii dambe waata xukuumaddu ka murantay yacni waxay tilmaamaysaa dhacdooyinka layaab kale ee muxuu ahay sharciyaad ina soo maray in hore u dhici jirin waxaa ka mid a gudiyo doorasho inoo la arkaayo inay xisbiyihiin oo toos loo soo gudiyo gudiya muxuu ahay la ansixiya ka mid ahaa
marka waxa la badano sharci darro ah oo hadda aan tiro koobi kareen oo dhacay oo xukuumadu iyadu arkayso inaannu sharci waafaqsanayn haddana markasa ay ku adkeysanayso sharciga aanu raaxayna disorka la raaxay shanta qodobka muxuu ahaayay allahumma salli ala shanta qodob waxa xukuumadu u keenay inay kaga adkaato mucaaradka khilaafka isku haya sababto qofka soo shanta shay heysta dow uu ku adkaanayo anuu maanta shanta hadaan haysto cid kasta waan kaga adkaanaya horta marka sababtan ku leeymay kumay guuleysan xukuumadu oo kamay adkaan mucaaradku waxa weeyaan shanta istaraatiijiyadooda ay raacdayba shantaba waa shan aan xaaraana oo sharciga waafaqsanayn dhaqankana waafaqsanayn dhinaca kale mucaaradka laftigoodu istaraatiijiyaday raaceen istaraatiijiyada qaldan iyaga laftigooda oo iyaga laftigooda u horsaday inay dhacaan istaraatiijiyada koowaad ee raaceen waxa weeyaan ummadda soomaaliland oo dhan iyagoo u ah xisbi qaran oo wada matalaya inay keliya ay qaataan inay reero gaara matalaan oo qaab qabiil ay u shaqeeyaan oo halkay ninka muwaadinka ay ka dhaadhici lahaayeen baahiyihiisa xaggay ka hadli lahaayeen ninkan muwaadinka baahiyaha haysta biyo-la'aan baa haysta faqri baa haysta saarbaar baa haysta oo ninkan muwaadinka ay ku soo dari lahaayeen xisbigooda oo dareenkiisa ay mateli lahaayeen ayaa xisbiyadu waxay matalayeen oo keliya dareemo gaara taasi waxay xisbiyada u keentay inay xisbiyadu reera noqdaan waa istaraatiijiyada kuwaan isle way fashilisay xisbiyada inaanay isu dhigin inay xisbiyo qaran yihiin inay isu dhigaan inay cid gaara ay awoodda siiyaan ama cid gaara inta badan ay muxuu ahay focuska siiyaan oo dad badan oo waxaan ay ka hadlayaan taageeri lahaa aanay u taageerin maadaama ay ka saareen exclusion ay ku sameeyeen istaraatiijiyada labadaas le mucaaradku ay ku guuldareysteen waxaan ay raacaan wax weeyaan iyagoo awood kula golaha baarlamaanka oo xubnaha ugu badan golaha wakiilada haysta ayaa haddana laga guuleysanaya waxay awoodi kari waayeen xubnahoodii ay soo saareen inay gacanta ku wada dhigaan xubnahoodii waa maalinba mid uu ka tagaay sababtu doonaha uga tago taasi waxay keentay maadaama hanan kari waayeen xubnahoodii ay soo saareen iyagoo majority ahaa in lagaga adkaado golaha wakiilada laftiisa gudihiisa lagaga adkaado oo waxyaala mooshino badanana ogolayn laga ansaxsado marka waxa la istaraatiijiyada labaad oo inay haysan kari waayeen xildhibaanadoodii iyo dadkii ay soo saareen iska daamaa xildhibaano kaliya ma xataa maayaradii inay haysan kari waayeen oo maayaradii ay soo saareen ilaa hadda aanay caddayn halkay ciday taageersayeen iyo halkay taageen aanay kala caddayn taasi waa ta keentay markaa iyaga laftigooda istaraatiijiyadaas ay qaateen in lagaga guuleysto istaraatiijiyada saddexaad aan isleeyahay xisbiyada waa lagaga guuleysto oo ay ku fashilmeen wax weeyaan iyagoo markasta aada moodayso taageerayaashooda waxay rabaan inay tixgelinayaan haddii ay taageerayaashu ka awood bataan oo kolba sida ay rabaan aad muxuu ahay aad yeesho de xisbiga waxa ka lumaya dheerashaki baa ka lumaaya taasina waxay ku keentay xisbiga akhirka inuu fashilmo qodobka afaraad istaraatiijiyada afaraadee raaceenaas le oo ku fashilmeen waxaa ka mid a istaraatiijiyada odhanaysa dhacdooyinka dhacaya waxaad moodaa inay ka daba tagaan dhacdooda iyadoo aan dhicin oo xukuumaddu aanay go-aanka qaadan ayaa la rabay inay istaraatiijiyad ka dejiyaan waxay ka yeelayaan dhacdada sida u dhacda hadday positive negativeka u dhacdaba waa inay istaraatiijiyada policy ka leeyihin waxaad moodaysa inay ka daba tegayaan dhacdooyinka oo marka xukuumaddu go-aan qaadato iyagu kadib haddana intay shiraan ama maxkamadda go-aan ay soo saarto inay kadib intay shiraan ay go-aan qaadanayeen taasina saxma markaad xisbi tahay waanaad hore usii analys garaysa wax kasoo dhici karaa sinaariyo kasoo soo bixi kartaa waa inuu go-aan kaaga yaalla taasna waxaan isleeyahay waa istaraatiijiyada ay ku fashilmeen istaraatiijiyada shanaadii ku fashilmeen waxa weyan baan isleeyahay iyaga oon dadkan iyo ummaddan muwaadiniinta soomaaliland dareenkoodii aan matelin dadkani maaha kaliya doorasho ma rabaan dadba ma doorasho rabinba doorasho waa laga daalay xisbi cusub iyo mid hore toona dadku ma rabaan war dadku nolol bay rabaan dadku dhaqaalay rabaan shaqaa la rabaa caafimaad baa la rabaa waxbarashaa la rabaa iyaga oon kuwa dadkii ku matelin oo dadkii kuwaasay rabane dareenkoodii aan taaban waxay keen dadku inaanan raacinba oo qofku uu arko nin kursi raadinaya oo ku dangaadhaya oo britonoma kuhelana iskaga tagaya marka istaraatiijiyada inaanay dadkii ku matelin wixii ay rabeenna waxaas le waa ta fashilisay isku soo duuduubo xukuumaddu guulta ay leedahay waanu ku gaadhnay horta istaraatiijiyada aan saxda inbay ku gaadhay oo maslaxadii qaranka kasoo horjeeda mucaaradku adkaantan laga adkaaday waxa laga adkaaday qaabkii saxda ayay mucaaradnimo ee xisbinimo laga rabay iyaguna may qaadan intaasi waxaan markaa isku soo duuba waxaan leeyahay su-aashaadi weydiisay labada qolo midna ma guulaysan guusha la sugaya ee la filaya dadku ku farxayana waa tee waa ta la iraado wenwen situation labadan qolo markay isu imaadaan ee heshiiyaan ee maslaxadda qaamka ee qaranka ay ka wada tashadaan oo ummaddu waxay rabto ay hoggaansamaan waayo garyaqaan labadii qoloba mid qolba dhinac bay taagan tahay bal maxaa uu xal ku noqonaya imika
حالك وح نقرأ يعني وح نواركه أنا دور شبه حلوش عن كهذا بدده من دم سادة دور بلاد ما هذا البلاه نقدم بيه أو هذا الكوح يقدم بيه سي ما أنتي كرتونك شرعي اللي قليه يقدم بيه ما أنتي كرتونك شرعي اللي قليه وإحنا قادر السومال لا شرعي إن إسكالا بحثي قرانك إن دبده هذا لقوع ياره قرانك إسكالا بحثي وإسكا عمص لكن إذا وح أقع يهدي الله وضع عمص أو مد السيدة أيت كو وضع عمص ناتو دبت وين سوى ذا قارس أنا ما أنت حالك وح أن أو أركا horay hadii aan uga hadlay intaasoo xulul oo hore aan u sheegay halkan maanta sheegaya ma xal sharci ku qotoma maaha waa xal aan u arko maslaxada caamka ee ummada halkaas waa maxay waxaan leeyahay xisbiyada qaranku waa inay galaan doorashada ururada waxaan u arkaa xal maanta maadaama ururadii ay soo dhamaatay hawshoodii oo stage-ki u dambeeyay ay marayso maadaama la tagay meel aad ba maanta la tagay siyaasadda waxa la yiraahdaa waa shicratu muawiya la yiraahdaa waa dun labada dhinac la kala hayo xukuumadda dhinac bay dunta haysaa ومدحونو دين عبود دون تكاهيا معارض كونو دون دين عبود كاهيا سيدا الساحة دي واحوين قولو ما كي دون تا اي عد كيسو قولو دي كلوين دي بعيسا لكي سيدا اللبادو قولو دون تا هدي وضا عد كيان دون تا ويقو عيسا نينك سياسي غا واحا لاي راد عالم كا وانيكا غران اي غورمو دون تا دبعين ايا يو غورمو غيشن ايا ما انتا واحنو تاغين اللبادو قولو دون تا وي عد كيان معارض كوي عد كيان واحد تاغين ميلا حالي سامانتا qorada muhaafad kuna runtii way adkeeyeen madaxweynuhu way adkeeyeen maanta aan waxaan leeyahay duntaasaan u geeyeen Soomaaliland u badbaado xisbiya qaran oo waxa la idin ka fadhiyaa doorashada ururada iska qaato idinku tanaasula tanaasulka khayr ba ku jira haddii maanta tanaasushaan shacabka Soomaaliland arkaysan waa taariikh la idin taariikh la idin qoraayo weeyaan ninka diida ee tanaasul waa marka sa taariikhas waa u taala maalinta doorashada qofkas go'aanka isaga iska leh marka waxa la leeyahay maanta Soomaaliland runtii meel adag bay ku jirtaa daqala burbur badan ba jira سعر بدن باتشيرا وحويان الله مصلى على محمد حنون بدن باتشيرا دات كهداد ما تكتو حالة دكسو آد بوطاهايان جيس كأريماح كسعودة وينو أركينا إيه ديباتوين كنا بدقليدة كجرتا هولا بدن باينو غهر يريسان هل ير أو ديباتير هذي دعضو غران ماينو إيران هل كير كسو قابان كارلو أنو وحان لايا حزبيدة معارض كان لايا ما انتا marka la eego tirada de maanta idinkaaba ugu fiican maanta taageerayshina marka la eego iyo dadka idin soo baxay deesmabeli wad hareysan sifii aan baad ugu soo bixi kartaan ba marka la eego analysis marka la sameeyo marka sabab aad u baqataan ama aad u diidan meesha maba taalaba marka runtii waxan qaba war doorashada ururada hala galo oo xisbiyadu ha aqbalaan inay galaan kadibna muxuu ahaay doorasho madaxweynaha ku xigta ayaan aaminsanahay laakiin qodob kale hor yeelo madaxweynaha laga rab madaxweynaha waxa looga fadhiyaa muddo dheer buu ka hadlayay doorashada madaxweynaha waxa laga fadhiyaa inaad cadeyso warkaaga doorashadaad qabanayso iyo waqtigaad qabanayso sidaad u qabanayso warkaas ah caadada humeega ka saar madaxweyne sabab dalkan uu taagay imika kor baad u haysaa dalkii oo dhan dalku ha soo doogo doorashadaad qabanayso sheeg waqtigaad qabanayso tawrada ta madaxtooyada waqtigaad qabanayso sheeg warku ha cadaado hadii aad rabto ta ururada u yad xisbiyada sababtu waxa weeyaan doorasho lama qaban karo aan isagoo loo ogolayn waa muhiim taasi doorasho lama qaban karo aan xeerkeed la sameeyin si xeerkii doorashada ururada loo sameeyo ee lagu gali lahaa waa in xisbiyada u yaadha xisbiyada markad ka wada hadashaan isla qaadataan doorashada ururada markaas waxa la sameyn kara xeerkii dhintay ee bartan yaalay in maxkamaddu go'aan ka soo saarto oo tirada xeerkaas uu dhintay xeer cusub la sameeyo komishanku marka ay bilaabo xeer cusub inay sameeyaan oo doorasho urur lagu galo sababtoo doorasho urur lama gali karo hadan xeerkeedii la sameeyo taasi la soo goorma iman kartaa waa heshiis weyn u jira marka madaxweynaha isku yeer xisbiyada la heshi doorashada la waan soo horisiinaya cadde waqtiga dhacayso madaxtooda waqtigeeda cadde ha heshiyaan isteegalo risko heshiya kadib marka heshiisana step iska isla qaadi lahaydeen isla garta marka madaxweynaha ku adkayna madaxweynaha in badan in marka wax laga jooga sanad dheeraad waan xusuustaa markii ugu horeeyay ka hadlay baan eegay maalin dhowaad sanad dheeraad ee maraysa mushkilad inta taagan tahay oo dalkeenu waa xaaladda ku jiro madaxweynaha dalka daji adaa wadankan haysta adaa madaxweynaha ka ah dalka daji doorashada ururada haddii aad haroosineyso u yar dad stakeholderska qusayso la fariiso keeshiya kadib komishanka uu gudbiya komishanka doorashooyinkana waxaan runtii aan leeyahay waxa la idin dhaariyay waa cadaaladda sinaa waa inaad u sinaataan xisbiyada maaha inaad qolo kaliya dhinaca saartaan doorashada la idin ka fadhiya waa doorasho cadaaladda doorashana waxaad qaban kartaan stakeholderska heshiya stakeholderska ama dadka qusayeen doorasho aynaan ku heshinin sharciyan ma qaban kartaa oo taas waa xaqiiqad ogtihiin doorasho aan xeer lahayn ma qaban kartaan sida daraadeed idinka laftigiino hawsha galo madaxweynaha u tago hawsha waxa madaxweynaha saan u dhameeyno hawshii fududay wallahi runtii anuu waa tan ku sheegay waxaan ku yiri waxaan ka hadlaa marka sharciyada dhexdeeda lagu ciyaaray madaxweynaha ma tihid iyo waxaas iyo go'aamadii la reeruhu ay soo saareen
أرين ما هن كهلا ما هكواس سببته الشرعية دي بس كلام بحمرك أنا هو حكاها لك أنا أنت الشرعية دي الجوجو ذي تشرو إلا سكوها استقاضم كاشر المحوش شيء جيا كاسر المحوش شيء جيا لكن إذا مركز أنا واحد أميزنا هاي بس بيدا معارضك رنت مركز على الشيء جو ده ملأ أذك بيكلا جو أن كأي قاتين واحد مودا جو أن حل كله هي نمو تشرين لكن إذا يجا مكوا حلا قفري أي تاجر يشود ده بقى ده دلك السومال الآن لا إرادو ولا وذلية قف كسا إنه إلى ليه لو بهاي هذي قف كي ما ضحى إلى لين وعي أو يسوقوا مركز أذكينا يو معناه ده ما هأذكنا أذكي ما أذكوا واحد مهم مركز وناقة كتل آخر كوناقة وثلسة واحد مهما أذو عالمية شرتها وناق وأنا حديث نوايا رنتي دين عمك أذكي أكتم وناقة ضلت سمسو ثلسة مركان واحد قبرنتي هذي أي تنازل سمايا حزب المعارض يجوا وناقة أي قاطان قلت له أبل كويسين يعني أبل والوجو أبل جذي وناقة لفتيز لكن يجون هذي تكلق قاطان way mid ka taay hadda sheegay inay ku sii socdaan oo go ama kala hadda sidii la sheegay adagna ay soo saaraan de Soomaaliland la waayay hadii la waayay xukuumaysa marka yaa ku dooranaya marka muhiimadu waxay tahay madaxweynaha geelis waa fulay geel mucaaradka taagan geel mucaarad hadduu taagan ninkeeba la rabaa inuu tanaasilo de ku guul geelisu taagan inuu cabo geel madaxweynuhu horey waa cabaysa laysa geel rabaa inuu cabo waa ka mucaaradka Soomaaha de mucaaradku inuu tanaasilo sameeyaan iyaga bay mi ka rabaa inuu cabaan السلام عليكم ورحمة الله.